قار كميدا وحقرت كي سياسي انت سوماليا دايا وحا اي ديدان چوغي تانكا عيدا مدى ششيه قدها دالكا سوماليا سيدا ور بعنتا سوسع تاو كفا فاهيني يوري يحيقا مقالة مقدشو موسى محمود جيسو وحقر سياسيين اغاسي مدحظة داقن كو سيابك لدوان سومالي شانل اغو الرمي حالة قود اي دالكا ايا ولا حوغن كموجي الرماها امانك دور شوينك عيدا مدى مامل قبل يدا وحقبتك عيدا مدى ميدوغا افريكا اي امسوم iyo dhismaa ciidan oo uu yeeshay dalka Soomaaliya boqor faarax abdi guuro oo ka mid ah madaxda dhaqanka kana mid ahaa wax garadkii Soomaali Channel la hadlay ayaa sidaan qaba wadanka waxa uu marayaa marxalad aad iyo aad u xun oo xasaasi ah iyadoo ay yaani waqtigii uu qariib yahay iyadoo ay abaaro jiraan iyadoo colaado ay jiraan iyadoo oo dadkii yaani oo jahadiisu ay wareersan tahay si ay wax noqon doona aysan garanaynin marka xaaladda waqtigan lagu jiray dad ay weydisay walaahow ayaa lagu jiray adba dadku u walaahow san yahay oo meel allaale meel uu jahadiisa oo yacni u dhaqaaqo oo si uu u cabiro siyaasadda way garan laayeen dadkii Soomaaliyeed tan hadda dhow ee la sheegay 1114 inuu san dhaceynin yaan aragtidayda qof kasta oo Soomaaliyeen aragtidiisa way u muuqataa maxay yeelay 1114 waxay dhici kartaa markii abni jiro markii yacni ay colaado aysan jirin markii ay yacni dadku yacni markaas ay degan tahay maskaxiyan ay u degan yihiin markaas ayaa la dhihi karaa yacni food uu jiri karaa maxaa yeelay hadda wadankiiba xurmaha wadankii marka codka la qaadayo meel degan ayaa sanduuq la geeyaa shacab degan oo niyadooda degan tahay sanduuq loo geeyaa mama filaya haddeer waqtiyadan dhow inay wax noocaas ay ka dhacayaan wadankeena Soomaaliya madaxweynihii hore ee maamulka galmudug maxamed axmed caalin oo muqdisho ugu warramay Soomaali Channel ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ciidamadeedu ay ku filan yihiin wuxuuna ku taliyay in Soomaaliya isku tashato maadaama aanay jirin ciidamo shisheeye oo Soomaaliya isku halleyn karto haddii aan ka warramo siyaasadda guud ee Soomaaliya Soomaaliya maanta meel kale guura oo halis ah ku jirtaa waxaan laga qaylinayaa 4.5 kale leeyahayna xal baa la biday ma ogiye sharci iyo dastuur midna ma ahayn wax uu qaba waxa ugu wanaagsan ee la gaari karaa waxay ahayd hal cod iyo hal qof qolo loo wakiil laga noqon karaa ma jirto marka nidaamka maanta jira ee lagu soo dhaqmay ee muddo lagu soo dhaqmay in laga baxo waa la jecel yahay ciidamo ajnabiya oo wax noo qabanayaana annaga ma jiraan Soomaaliyana waxaa lagala dagaalamayaa in ciidan qaran oo rasmi ah loo dhiso dowladda Soomaaliya ayaana go'aanka iska leh maalin walba ciidamaha la tababaraha la yiri maalin walba koox cusub la soo saaraa aawe xagee aadeen ragga dadkaasi waxa weeye ajnabiga ee diba nala joogaahi wax ay noo qabanayaan ama ay noo tarayaan haba yaraatay ma jirto Soomaaliya isku tashato qaar ka mid ah waxgaradkii aan mikrofoonka la dhex qaadna ayaa sheegay in dawladdu ay qaaday mas'uuliyadda dalka lagulana xisaabtamay waxqabadkeeda waxayna xuseen in waqtigii dawladdu uu ku lumay khilaaf siyaasadeed oo dhexdeeda ah dawladdu waxay u yaaliin horta amniga inay sugto dawladda ayaa iska leh dawladda laga rabaa waxaan ku talin lahaa dawladdu inay ciidamadeeda ay awood buuxda u siiso inay daafaha magaalada iyo gudaha magaalada iyo sirdoonka ciidanka dawladdu inay habeenkiina shaqeeyaan maalintiina shaqeeyaan laakiin fal baa dhacay waana ku daba jirnaa weligeedaa la oran jiray laakiin adeertaas maahanan qabaa mid saxa maahan arrinkaas waxaa laga bedelaan leeyahay waa la qaban karaa abnigiina waa la sugi karaa magaalada muqdisho oo keliya abnigeeda waxaa lagu sugi karaa wax ka yar 12 saac waxay aadeen dhabbo siyaasadeed oo qalalaasha oo iyaga ishaystaan oo tuurayo kula ridayo kuwantad wanjal ay geliyeen ummadda saas u fiirsanaysa wanjalka waa la wada arshay waa la wada jeeday afartaas sano ay ka faa'iideysay jaaniskeedii horta ma jiro nin iyo cod farq ma jirto taasi ninkii ku riyooday isagaa daalay xaggee cod ka jira nin iyo cod ma jira taasi ugaas maxamed bashiir uga xasaasan oo ka mid ah salaadinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in aragtida dawladda laga qabay xilligii la dhisay iyo maanta uu farqi weyn u dhaxeeyo wuxuuna farta ugu fiiqay Soomaalida fikirka isku diidan in khilaafka oo dhan laga heshiiyo si xal ay u gaaraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed runtii waxaan filaynay markii aanu dhisaynay dawladda hadda aan ku meel gaarka ahayn 2012kii waxaanu ku faraxsanayn inaanu doorasho xor ah oo aan mar dambe wadaad soo cusii iyo qabiil wax isku qabsadayaan filaynay ma dhicin waxayna taasi ku dhicin duruufo badan oo jiray iyo dawladda oo gabtay hawsheedii iyo baarlamaanka labaduba aanu soo xulay oo labaduba gabeen hawshoodii iyagaa isku mashquulay intay ku mashquul lahaayeen hawlo badan taasi waa halkaas oo maxaa yeelay kuwii jiray baa weli
aniga dahaya abaarta dhacaysa colaada dhacaysa dhibaatada dhacaysa wuxuu xal bay rabaan waa in ummada Soomaaliyeed khilaaf oo dhan halka iska dhigto oo qaranimadeeniba khatar ku jirtee qaranimadiisa ku dhisan in la aado horta maamulada jira waa in ay u midoobaan qaranimadaas taa iyada isfashilisayba oo iyada oo aan 12 bilood ka dhimantay waxay tiri ma gaarsiin karno anagu waa siyaasna waxaan rabnaa qaran in loo guurbo one for one man ismaamulo oo qabiil ka xor ah muuse maxamuud jiiso Soomaali channel magaalada Muqdisho